السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خيرت شرفت لما كسوت جوكتان سود وهذا بروحير إنه كنا صرنا أفضوف كي مال مهن أسود ني الوهي قبل الصوماليات إيوه هذا ليس كأو بدن إبرها برشة السعودة إيه يوتيوبر هذا إسهستو دقان كده عيو بروحير إنه كنا صرنا لانكي لانتوين كي فلان قينتي كوسف سنة سلسلة دي جعل دي كنول مركا هالكني وح مركز البرنامج كده سعسين جري أنا قاعد بدان إيوه أبن تبي أبن سودو ما كره ود ما سنتها ولا لو كاش أبن رودو وهاي مالو بيجوان بشو سومالين وان سلام هنا إن سلام تاسي هدي هكا أقدر ما إنه إن وحن صوفا لان قيني دانت دي جعل دي كنول إن وحن صوفا هذا نيت دور خير من لبعض دانت صح يا صوفا هذا نيت إن ما أنت هل دانتو يعني دون هل كان متعين كوفا لان قينو صح ودانت دي عبدولي يحسن يري أديت إيه ما تخلي ولا قاديين أديت marka dhaantada si iyo waxa xambaar san tahay iyo marheeda iyo madur istaagina waa si fiican oo bilowna ada weyn iyo dhakariye dhawaaqa kulu qalbi dhaawaqaba maada daayi aqoon halkaasi wuxuu عمبارك لا تقول دعين إنك يا يوسف برجح. مركا إنك يعني وهو دفاع يا مروحة قبلي. قبلي من قبلنا. وهو كم هلا دور مريا. يوسف برجح. برجح. لحن كنا والله حك أحمد بول. كوسف زاد كوبلا. شيء ها صح. محيري مركا. إن إنا يهود دجيني دواعق كلهم. قلب دواع قوام ما ضن ضيق أقول. ها ما دام قالوا كوع وطي ميا ضوي ضيق أقول ما ضيق. ما كان قلنا. ها. أنت كنت كنت لا هي لكن ما دام كنت لايف لايف تو أنا. ها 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 ninkani waa xasan yare ninka waxa uu ahaa abdulli xasan ruuxna leeyahay oo dhaantada dadka buudku weyn u gashaday ah haye oo abdulli waxaan ku ogaa dhaantadii horena ku jiray samayeen wardoon wardoon buu ku jiray haye waba muxuu ahaa aad iyo aad mid xamar ma ka qayb qaatay dhaantadii xamar ha waydana wardoon ahaan ahaydo ha mirayro ka soo xamar weyn wali xal ma loo leeyahay صح وحل دوندي مسحق حقنايان انت دهيسي وو كوجيره ما كتنا وو كوجيره تنا وو كوجيره ونكون ادق ونكون ادق هي نينكن كلا حد سو لابتي عودكي ساد ودنبيين حسن يره حسن يره وحسن يره هي سنه سو كلا وا كوخ كدسن تيكتيكو امبي كودرسين كلي كوخا ماركا انكن هدا اريد او يري ها شري سيف عم بو يو تاكس ذا نيجي يوسف عن سيف عم مت دبعال هو ده هم بات هاي دبعال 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 محمد قف واسك سبع سنة وحاب معني وحوي اسك ها مع ما قنوا معنا آه صح مت دبعال هو ده هم بات هاي أيه جبر دوان له دور سنة ما ضيع ها جبر دي دوان بيرة ده هيقول سنة وين دور سنة هاي وانا قف دينه دور سنة وانا قف دينه دور سنة حظي على مري حظي على شيء يا وحي يوسف هو دبيا لما سيا وحصلنا ضيع عدولي عدولي هاي مركا ده انتظو لما قيبه تصدق قيود وكلا بيه هاي قيب وقيبت يعني واحد احتار له هذا اللي ده انتظو ما كورس له هلا ده هوس له دجيو هذا تيو هرك كرب يا هاي لكن هذا هوس له دجيو مركا قيبت ده حسوا جارنا كلا بريه هاي صح حسوا جارنا
wuxuu yiri yuusuf oo dhib iyo lama siiyo ruux dhunkaa la qastay haye qofka dhaawac qaba dhaqtar baa loo noqdaa ha marba adigii aad ugu xireen waxaan aad daweyn karto tiha adigaa daweyn karto dhaqtaradii maadaama gabadha ay leedahay dhaqtar adin baa iga daweyn macnaheedu wixii laakiin nimid baa jirta haye ma hadii yuusuf ma taqaan hadda uu gabar uu qaama jecel yahay gabadhan uu sirrabin ma xasan ka loo gelin waxaa loo gelinayaa ilaahay ragga meeqa u banay afar buu banayay laakiin waxa dhici karta kama waa helin ka dooxiisa maaha maaha ma la waxa markaa uu ka gaabsaday ayday wal haraan wadno yusuf taw dibi allah ma siiyey ruux dun kalaad qasay qadu aad qasay qofki dhaa waqaba dhaqtar baa loo noqdaa halkaas oo qalis ha oo dhaqtar ka ku sheehay waay qasaa dumar lama dhibsado ha okay maxa sababta waxaan ku lahaa inuu ka aamusan yahay Soomaahin haa lama dhibsado dumar kuwad marada ku soo cusan waxba masakiin leene lagu ma qeyliyade waana ka aamusta ama u yeesho ama u yeeshidi waxaad u qeyliysaa waaye laakiin hadda brandan waxa socon garanaysa he ragii dumar ku isma yihiin wuxuu isleegihiin marka iga laftooda adkay Soomaalno baan ismaayeen taas waa been he waxa iska yiriye waa been ma si ragii dumar ka ha ilaahay yiri waa nugul ilaahay ba yiri ba laakiin waxan wax karawi Yeah. And they send them a house, huh? What a store that I will put the redo. Either damn me, you're the company is handle. What a store that I will make could the redo. Either damn me, you're the company is marka wax kasto dhacba ha iska dhaxboodino ahaa ila dhaqan keenna ma aheyn habla lagu qeyliyo oo wax lagu daba gadiyo la waxay wasad sheegayna wax waska ha ka gabsabay marka ha yaani ma faan marka soo qeyli sameeyna iska mustee ha marba hadal qaadanayni gowda seerta yirin ha xad waxa mushiyeeyay dib waan dhaxtaal kadib uu noqotay dhaxtaalku markii laba qalcad wax la yiraahdo markii kor laba jeer loo jeer markay soo dhahan baa lagu hakadaa haye haddana qayb loo jeer la dhigi sax meesha ugu dambeysa laga baxay dhaxtaalka la soo geeyay ee lagu soo gogoyay haddana shaqo dhamaatay meesha dhamaatkeed waa inaad u dambeys baaxad fanta laa waxaan ka fahmay taa waxa loo jeedaa ka fahmay yusuf kula saxayn yusuf yusuf niyaho may ila ma saxna bilan ahanti ila ma saxna munabilan ha sinow ila saxanta sinow ila qaldanta haye magrad si fiican een si way ila saxsantay ninkan haday jiclaatay laga yaabo intay sirri hoos intay u sheegatay inuu ku diiday triple bulshada bandhigo haye in lagu la qabtay ninki si fiican taasabtu ila u saxantay haye oo laga yaabo inay tahayna
midna way ku khaldan tahay oo waxay sir sir ku soo weeyday inay caad ku leedahay sayd oo gabar ah ha ayana way la khaldan tahay Soomaa ha anuu xalay la wada khaldan yihiin wala wada wada khaldan yihiin way aye okay soo sawt waxa way horto shukaansigeeni sidoo han jiray sayd oo wadan sax ismaalah ismaalah way ay ma fahant haye gabar ni soo doonayso tan maare oo nin doonayso tacalo bardigan ama soo doonayso haye ma jirta marto adag hada meelahan aan joogno waliba oo khaasatan magaalooyinka aad ku suganahay gabdhaha intee meelahan ka imaan ragga gufta ka bixiyaan bay taas waxa way isaga ma koror raasaday waayahay waxa uu doonto shukaansaday uu jabhan ku dhacay oo wax ka dhaadiciyay wax u sheegay wuxuu yiri waxa ma heystay siyal ikale haye kala dib ku bixiyo way way soo doonitaanka taas ay keenin sax laakiin wali ma dhicin ma araga aniga maantay in gabar intee ku imaato ku dhahan ku jeclahay adiga ha dhaxdo way ka xishan gabdhahan waan gartay ma fahantay ma ka muuna bilan arinta horta ku khaldanay waa sax ma fahantay haye yusuf wuxuu ku khaldan yahay maadaama gabadhii intee soo qeylisay dadkii adduunka lama qashii lama qashii wixii lama qashii ha inuu dhahay ahayd waan ka ogoladay kadibna uu ku adkay hoos ka adkay oo bulshada dhoolatus u bulshada u sheego inuu ka qeylisay dadka uu ka shafaa taw afdu bacde wasaasa ma anna wax dadna qeylada banaanka taalo ya dadna dadna laakiin ma soo xiriga wato waxa kale oo sir inay ku jirtaayo silsiladu inay socoto si soo af xirmin ba ku jirtay inuu ninkan negative ku soo jawaabo ha ila hada negative tagay negative tagay ila hada laakiin markaas inay soo af jirin ma la doonayso ma soo af jir ma sabati way soo gubo kale gubo kale way tawad yar intaas aan ku soo koobayna barnaamijkan isaga ah ee ku dul istaagayney dhaantadii ay wada qaadayeen Cabdiweli iyo Xasan yar inta barnaamijkan midka ay ku kamaadiida ee bayraado aniga iyo abwaantii waxaan ka tagayna saasina bad gal